qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceeri Gaabo iyo dadweynaha magaaladaasi ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay heshiiska maalintii shalay xukuumadda Soomaaliland iyo madaxda shirkadda DP World ay ku kala saxiixdeen magaalada Dubai iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Heshiiskan oo dhigayay in badiba dekedda magaalada Berbera ay maamuli doonto shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta, waxayna dadweynahan oo ka hadlaya aragtiyahooda yidhaahdeen: anoo ahaa xildhibaanka tirsan golaha deegaanka Ceeri Gaabo, magacayna la yidhaahdo Ibraahim Axmed Faarax, waxaa idii sheegayay dekedda Wool ee Berbera la wareegtay DP World, la wareegtay inay kalasoo wax ka samayso, umaana diidanin horumarinta dalka, in dalku wax soo kordhan umaana diidanin, in wax lasoo kordhiyo umaana diidanin, horumarka dadku dalka iyo dadku waa jecel yahay, shaqada helaya, ardayda jaamacada kasoo baxda laga helaya, shaqooyin laga helaya, waxba waa laga helaya. Laakiin mar horena waan ka hadlay, haddeerna waan ka hadlaya, dekedda yar ee danyartu wax kala soo degto waa nimanka yaan la siine meel kaloo badle oo badeenu waa dheer tahay, ha la siiyo. Waa xaaraan dekedda hadda bagaashkeedaga la soo degaa inay cidi hadda nagu dul maamusho. Arrinta dekedda Berbera waxaan u arkaa arrin muhiim u ah dadka u dhashay Soomaaliland, sababtoo ah waxaad meesha ka saaraysaa shaqo la'aantii iyo dekedo kale oo badan ayuu wax ka doonan jirna ayaa meesha inuu ku soo dhaweynaysaa. Anigu waxaan u arkaa arrinta dekedda Berbera dee marka hore waan arrintaasi dee marka hore waanu ku faraxnay, waan la soo dhaweynayay. Arrintatan waxay u baahan tahay in dee si weyn oo ballaaran oo dadka aqoonta leh taariikhii hore la socda, siyaasadaha la socda, dee in la qiimeeyo oo si dhaba loo qiimeeyo oo laysaga yimaado. Saxaaxa shalito ka dhacay magaalada Dubai waanu taageersannahay, waana waxtar weyn baan u qabnaa oo mashruuc weyn oo dad badan shaqo ka helayaan oo siyaasadda waddanka dejinaya oo dhaqaalaha dejinaya oo nabadgelyada dejinaya weya mashruucaas baanu isleenahay annagu waanu taageersannahay. Cidda maaratay doonaysa in busaaradda laislaag fadhiyo, waxaan u maleynayaa inaanay dan hayn oo maaratay dee dadku hadday kala shaqo tagaan oo dhowr kun oo qof shaqo tagto oo mashaaricii timaado oo kontrage yimaadaan, dee dadku wuu kala foof tegayaa. Laakiin busaaraddaan islaag fadhino dee taas shaqayn mayse shaqeeya. Soomaaliland waa la soo dhaweynayaa, wixii wax qabada ee horumar ah ee wax noo kordhinaya ee ganacsigana sar u qaadaya ee magaalooyinka sidooda aynu la tartami karo qaaradda Afrika inaynu hogaamino aad baa loogu faraxsan yahay. Laakiin mid kale ayana meesha jirta, in danyartii iyo dadkii muruqmaalka ahaa iyana aan system loo samayn taa lafteedu waa gef, bal ha la hubiyo arrinka ha laga fiirsadaanu leenahay, waana lagu degdegay. Aniga dekedda Berbera inay DP World ula wareegto waxaan u arkaa arrin burbur ku ah Soomaaliland. Cabdiraxmaan Axmed Ilisar, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Ceeri Gaabo.